معظمنا قاعد يتفلسف في دنيا ودين، وعشان بجد أكون منصف بقينا بكحين. إلهي يجي صاروخ ينسف الكدابين. العملية بقت كشري وكله فاتح الرابع، بينوه يا عيني والباقي واقف بيتابع. العملية بقت كشري وكله فاتح الرابع، بينوه يا عيني والباقي واقف بيتابع. أفكار كتير ملخبطة والناس غلابة متخبطة، الصبح قال قال الله، بالليل يا ناس خلينا ساكتين. في ناس تحلم في حرمها ييجوا علينا يقولوا حرام، تعليمها ضيع تعليمها والجهل ده أنقع من البرشا. رايحين على فين؟ رايحين على فين؟ بقت كشري وكله فاتح الرابع، زين واه يا عيني والباقي واقف بيتابع. العملية بقت كشري وكله فاتح الرابع، زين واه يا عيني والباقي واقف بيتابع. أفكار كتير والناس غلابة متخبطة، الصبح قال قال الله، باللي يا ناس خلينا ساكتين. لو بقى صوتك انكارك هو ده حاجه سوي ديار ده ده هرتاي نسودتو حاجه قد ايه هسيل لو سي ورما ازاديغا ادوك انا زحمه اها بابور تهد المال مال لو سيبلي افكار لما فرط صار استوبيت بات هاي لو بقى يا ويديا يا ويديا يا ويديا لو انا ايجارتي لو انا ايجارتي رالا هاو باي فواز ديار دي صارنا مسودكت اسحانكاس اسمه ايشك به وات ار يو كريزي يا الحمد لله اخبار في حنا يشكي امن صاحب هي هذا اللي هو ما نحتا مغنادي الشغل ده ملوك عيارة وراني مقعي قوى فؤاد سياب وحان اهنين مقع على صاحب رفضان كريم ان شاء الله وحب ارمانايا. السلام عليكم اكونا بلتنا حتى انا وين فاتح هذا امرنا فاتح هذا محيطة هنا وفاتح هذا اسبرش هذا اقونت انا وين كفايسنا علي اديك صفي عن ولما بلسكو برني وارمتا لكن سوق قلبي وناكسن مسكحنا ولا شقيسة
فواز وحن كوكولا يا بقلبي بلعاني ست اخسي اياد ماريسا مد ايدي كالي عادي قف كانا كو اقونن وقف انا اقون كولا هين تهاي قبدا ايدي مايا كورن سفرود ايا ابي مسكح دو قفست عارين كاسوائنا او كورقلا عانيا سوساس ما ابي وايا حاد وينا فاتحة مرانا معادا مسا والي اللو ايشيغا سيدي اللو اللو فاتحة مال اللو هايو هاي نومر هي من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين فلوس وحج عليه باست مكروني او الفرات او قعنتي ذو كوكري مكوسة عرفته ما شاء الله عرفته ذا وذنا ولا اركايا واصومنا هم اوغي مره راني قعون لها لك الحمد لله والقربة حد حليق افرك بردو وادي كده عايا وصولو هي ام لينا لازم انتو كافرا ويأسوه مدنة مقنا مالك لانو كافرا الى ما اها انيقا واي شحتو بورسوين كو اسو ديبي سلام لكم مقنا يا الله انيقا ان كان نضحو يقعون وي وريدي تلفون كيس لمالك لمالك رو وريدي مروس كده عم خبنا ما خلنا شكو سوين بلحوك صغد لسفيري نكاين الدبقشت تليفون كيس انتو كو مقيمو قتلا كلمة يسدنا قبري يا دي ما حانكلو قمنا يا ايشي قاليا استقنا الرادنا قعمانو يا حانونا هل قعنا هادو قلي تاجي كم كلي كري وحنا مزيارك الواس تركينا انا اذخي وكال ميسد انتا كبعد الخاتك اقصو ابن مارو يعني وحا خوضو ما خاصة ميحا لما لهان سينا بابايا قبنا كالمي جكذي افورك الله دياري ديار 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 واكا مقمنا موجود واس كده حيا فيري midan ku sheega gabadhi ku korsaar muujada oo sheekada iska dhigayso way ogtahay xaaladiisa dan dabcan wala soo laway qarinaysa annaga la waxnaga qariyaa halkaas saaso emiya aniga gurgan hoosh soo dan maxaa ka la madaxay ga saare waaba yaa banahe ha fududina aw kun la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما لاستمن السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون صدق الله العظيم قال قبري هذه أماكن أخرى عقص ديكو جرت مالزا أخرى عقص ديكو جرت أنا قبحانا طلع إيشي شيء هدى هدى قبري هذه قال أنت أتكفر استمياء والله وانك أحنا أحسنا يجي كده كل جاي قديسي أحسن لك صابح بلاد هوصل إلى 500 دوار مي بجيس أبا وحير هي ما أنتو وي من لو ميدي كرتا ديغا ان شاء الله وي مانايا سو ديغا ديغا الى نينكي اي سو اروري وان اوغا عنيقا انا كان نحيي محايق نحن عبدنا وما عبي ساجربتي لكن سانو كان لهم باهنا صوب محايق بلا لغو جرسو مو ورد شعب ما عقان وحق انت حرارة لكن ايه قتك محايق عادي قلا محاكو قد عنا محاكو قد عم حالها نكا وعجزة اسوق قيلنا يو عف كيسة يحس عمرو كنا فلو اسوع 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 لي قولك ما كنا ناكت من وين توقلي توقلي انا ما عاوة ادي قلا ايلو ابن نكان وحبا قرش انو سنوقو انو حالق يابا انو ارمهي مكالات الشنايو مركي اسكداف صوبح يا اخي قرقا قتك ادي قلا هلان ماشا هتاقنان عيب واي هذه واحد مفهمة تتشقق كلاده وقينا جبته واحد فاهم لعان طنكو قناعي قرش مفهمك تحتا ما حفهمي ما فهم مني قرشا كلاده يفهم سيب من حياته قرشا اما اروس رباهي يا الفرو يا عدن فرو ما كوشا يقل جيقا افراد عنيك وبنان سدح ما ابو خبام حا ما موجود الدنيا انا افراد مولا وبني انا فرو هدا مغلق كركو انا بس بس عمل ايو يهورا يا انا قدم ما اوكي هذه ساستاي حب الله يا تاي اذا خلاف انا يسراي انا ورجع له سميها إلهي كأحسو محاق دار يا قدي إلهي وحيري يلا إسجاج جوس المر ويا إسكا رسوة دافي انتو ناك أروس إلهي وإسكا دي جيسن إلى محاسو بنينا قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم إلهنا تدي بركي مركا عدوك واركو قل يابا markaan eego arkana waan la yaaba hore loo yir oo rooyo waa bad adiga dadkaas isku mid maba tiinba runtii waxa tahay qof la yaab leh qofku ilaah hanuun yahay hanuunsan macaan adiga walaalaha naar adiga walaalaha waxay rabaan hantideeda aniga
yaab xaqaa xaqoodahan ma qaadan karaan xaqaad sheegaysid ayaga maba istaahilaanba macnaha waa kaa idinku ogolaataan eemida ayaga leeyihiin ma aha macan dhegayso dadka aan waxba haysan waxay ku mashquulaan dadka wax haysta waxay rabaan inay ka qaataan ayagoo si fiican waliba u fikirin gidaaraday madax ku garaacanayaan istakfiru alcadiim walaa xoola walaa quwata ilaa billaah ilaah dadkan iimaan geli runtii waa dad la yaab leh nahaar aniga waxaan ka baqaa maalin maalmaha ka mida dadkaaga aniga adiga in ayna kala geeyaan taas ayaan ka baqayaa ha dhihin mar dambena afkaagiiysan ka soo bixin waxaas anigii adiga waxaan isku nahay waxa naga dhexeeya wax af laga sheego oo keliya naguma kala geyn karaan adiga waxaa tahay noloshayda barkeeda anigana waxaan ahay noloshaadii oo dhan hada ma qanacsan tahay macaanto ha ii sheeg ma kula joogaa mase waa kaa tagaa macaanto ii sheeg macan raaxadaada soo qaado anigana waan ku sugayaa iska soo baashaan waaya hay adiga aseexan kuwan usoo benguuraa waxyaryaa isii sug ma seexanaa balan ha okay waaya hay ilaa adoo joogo ee dhegaysta aniga waxaan rabaa gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu iga dhammaado maxaa yeelay waxaan rabaa dhismo kale inaan galo marka adinka waxaa laydka rabaa shaqadan inaa iga soo gabagabaysiin si hoolo kaloo aan leh aniga u qabsado ma rabo inuu dhismahan igu sii socdo hadalkay sifac ma fahantiin shaqada iga bobsiiya weliba isla maalmahan soo socdo si hoolahayna kale aan u qabsanno injineeri hadalkayga sifac uligeyso aniga waxaan rabaa hawshaan inaad iga gabagabayso maxaa yeelay hoole kale ayaan leeyahay hawshaana shaqada iidaaba gabagaba eh kalarkii meesha loo samayn lahayna waa kale kalaradaana ugu talagalay kaas waxaa ugu talagalay dukaamada kanna xafiiska kanna moolka oo dukaamada hoose kalarka meel loo samaynaa haa mugdi maxaa dhacay soo mugdi maaha ii sheega mugdiyaa godaha aniga waxaan rabaa macaamiisha markay soo gelayso inay farxaan oo aad u farxaan maxaa yeelay waxaan rabaa macaamiishan inay noqdaan kuwa aniga mala buuxna iga ha runtaa inay farxaan markay imaadaana dukaanku waxay o dhan ay qaataan qaataan ha saasaa rabaa ma fahantay si markaskasi waa kula kasabo hadda waxaan rabaa hawshaan inaad iga gabagabaysaan maxaa yeelay aniga baqaaradii o dhan waa iga buuxsameen waxa ka cabsan mudan anagaa kaa soo abjirnayn waxaan anaga dhamaynayn okay waa masantaa muddo ayaan sugaya asaga usoo daaya maahane soo dhawaa saliim soo dhawaafas iyo waran xaaladda waan fiicanaa waana kaxuma haddaan ku dhihi lahaa wacabbi waa soon ma ogtahay marka igalaan noqon may may mushkila ma leh fiiri aniga ma doonayn maasa shaqada inaan kugu imaado balse shaqa darteed ayaan maasa shaqada aan kugu yimid ma ogtahay waaya sheeg diyaaran kuwa haddaan kuu sheego bariga dhexe iyo yurubta bari iyo yurubta galbeed iyo ayaa shaqadaan u baahayaaqe muslimiin fara badan ayaa jooga oo waxaan waaya maad igara qabatid waan ku garab qabanaa waqti walbaan kula joogaa war fiiri maasa oo turkiya aad ka keenaysa adiga dunta adiga ayaa u dhoofinaya waxaasoo dhan muslimiin fara badan oo dharkaan u baahan iyo alaabtan oo daboolkala ayaa maasa degan waana ka lacagaysanay waa runtaa laakiinse waa inaan maskaxdeeda oo degan ka fakaraa marka fursad yar isiiya adiga war ganacsigaagu waa inaad ballaarisaa aniga xilli walba diyaar ayaan ku ahay xilligaadii tiraada ihor qaba waan ku waad qanacsa laakiinse markore aan faataxda wada marano hal mar aniga adiga faataxaday ka hadlaysaa faataxada sutaan wada maran taas waa dhammaatay tan waa tii arooska ha tii maya waa kasay waa gaadahaye maya teedii see kula tahay bal arrintan iishe okay waxba kama qabo fuwazow maxaa kugu dhacay isheeg xaalka ku sugan tahay muxuu yahay ma isku dhexyaa adiga abe maxaa igu dhici lahay isheeg guurkan haddaad rabto inaad guursato nambar meel u noqonaya isheeg bal abe guurka ka hadlaysaa adiga aniga ilaa hadda maba guursanba warkaana waa wax afka la yidhi oo keliya haddii wax dhici lahay waan ku sheegi lahaa kaba soo qaad inaad guursato nambar meel u noqonaya isheeg bal waa naagtee farad taasna wax dhibaata ma leh ilaaha noo baneeya abe war hadda ka hor qaladkaad gashay ma ogtahay adiga shan intay isu keentay ayaa anigu kaa qabtay markaasaad tiri afaran joogaa waxba kale ma ogin wiilkaygiiu miska daba keenaysa aniga hadalkayga dhegayso haye see rabtaa ii sheeg bal waa yahay abe waxaan kuu sheegaa dunidan waxaa jira dad ilaahay hal qol siiyey hal qolna wuxuu geystaa xaaskiisa xalaasha qolka labaadna martida haye qolka saddexaadna
waxa laga yaabaa xaafis inuu ka dhigto dadka hantida ilaahay siiyeyna qolka afaraad waxay ku sameeyaan wax allaaliga wixii ayagu maskaxdooda ay ka maagaan way fikiraan isla markiiba wuxuu ku fikiraan ay ku sameeyaan marka aabe waxaad ogaataa dunidan inay iska yar tahay mana jiro nin raga oo keligiisa oo aan naag damxin haba yaraatee waa hadda nin ninkaasi markuu naagta damco dhegeyso wiilkaygii waan kula taliya aniga inaan kula taliyaan rabaa dhegeyso inta gabdhood aad qabta hadda ma jirto hal gabar aan lahayn cilad markaasaad rabtaa inaad kusoo biirisa oo kuwo kale ilaahay dulmiga raalli kama aha wiilkaygii aabe hadalkaaga oo dhan waa run laakiinse waxaad ogaataa ilaahay anaga inuu afar noo baneeyey anigana waxaan ahay nin raga ninka raggan siisana waa qasab inuu dumar ka helo oo weliba idhiisa la raaco mideed kale aniga aabe ma aha waxaana samaynaa wax xaaraam ah ee waxaan rabaa guul xalaalah oo nolosheeda dhan raalli ee ka tahay aabe waa ta soo geliya marka adiga adigkii qalad u fahmin maya fawaasow wiilkaygoo kuguma raacsan arrinkaas ka nax nafsadaada utur nafsadaada oo ka fikir mustaqbalkaaga khayrka aad samaynayso dhan waxa baabi'inaa waxay tahay xumo yaro aad ku samayso familkaaga ama gurigaaga aabe hadalkaaga waa run laakiinse aniga maxaan sameeyaa aabe naagaha markaa arko anigoo dhan maba joogi karaba waxaan is arkaa aabe anigoo raacayba ayadoo dhan oo kadibna shiiq u geeyey isla markii waxaan arkaa anigu aabe gabadhii meeshsaday aabe qosatada aad arkaleed qurxdeeda iyo dabeecaddeeda ya salaam oo ilaa halkaas may qurxoonta iyadu haa aabe maxaa dhacay gabarna adiga haddii doolsho macaan lagu soo agdhigi lahaa oo lagu jarjari lahaa hal ma dhaafileed ii sheeg iska soqad qofkaas aabe adiga cad ma ka cunayne kulligooda wada cuni lahaa bani aadan anaa samada dhin adiga xaaji faru soo dhaaf faru soo dhaaf bismi illahi raxmaan raxiim haa waa kana badeecada dhan waa ujeedaa soo ma anigu waxaan leeyaha banahay intaana badeeca oo baqaarada iska taallo ay markaan waa qaada qaadis loogu dhiman mar dhow waan la qaadayaa maya badeecadaana dhan looma baahnayn in mool iyo waxaad sheegaysaan lala sugo weliba wuxuu leeyahay waxaa isii dhiman decoration waxaa isii dhiman alaabo kale mar horean gedilahan waxaan looma baahnaya xaaji hadduu soo dhawaada waayahay waxaan ka rabaa mid kale inaad dadaashaan oo waardiye fiican loo yeelo adduun sababtoo ah xaasidku waa badan yahay laislama jeclo wanaagga waxaan ka rabaa inaadaaaji intaasoo dhan waa laga baaraandegay ilaaliskooda waxa dhan waa la ogyahay waayahay ila soo socodsiya aniga wixii soo kordho waxba ha mashquulina fawaas arrinkiisa udaa isaga taxta amraka ya xaaji ta kale waardiyaha meeshaan joogo waa inaad u sheegtaan inay indhahooda kala furaan ay diyaar noqdaan mar walba foojignaan wax walbaan ii wadayay adiga waayahay asalaamu calaykum anigu waan kasii tegay waalaykum asalaam xaaji soo dhawow xaaji waan dhawahay waardiyaha waa yaryahay boorsi waxaa la rabaa in la kordhiyo sidaan ma anfacayso waya tolkii shaqa la-aan haysaa maa soo badaya iska daa asalaamu calaykum waalaykum asalaam macaan fiiriba geedkan subeel u yahay dadka uu yareynaya quruxu ka dhigaya kana daa heli lahaa ayaan ku dhahay waa isku yareen lahaa ayaan ku dhahay isneel iskaga dhigi lahaa aniga dhan qatal eh halka maaga badasha anigoo ku caajisay macaan wax yar sugno xoogaa yar fiiri fiiri horta anaadkaa bedelaya wax yar isuge maxaan kuu sheegaa alaabtan maa noo soo gedid alaabtay ka hadlaysaa macaan tii sheeg alaabtan jiibka oo laisku yareeyo adiga maarka miya maalmahan aniga xaysiinta aan samaynay dardayku maga arkayn waa arkay laakiin nagaa samaynaya reerbaadiyaal eh ma nuuraayaano macaan rabaadyaasha inteela ayin ii sheeg idaano runtii maalmaha qulee noqotay maa cuntay waa ku xisay runtii run ii sheeg macaankeeyo adi la iga buuqsan mar kasta oo naagaha ku mashquulsan mahe runtaa miya runta qulxee noqotay mii xiistay aad uu weyn macaan isu dhowo weyno maya maya weli salaad yaa waxyar ka dhiman ikaa anaga daano waa naagaagale yaa kale way ogiina caawtookadeed inay tahay halo yaa waay maxaa tirina halkaas maruntaaba maxaa dhacay cawdoo cawo madow masiibaa dhacday halo ana hadda imaana ukaad waxay maxaa waay masiibada dhacday habeenkaadiina habeenkaaga maxaa ku dhacay waxay noqta habeen masiibaa miyaa qayisug bal adigaaga tegine